sideetan iyo toddoba haween oo isaga kala yimid guud ahaan xaafadaha degmooyinka magaalada muqdisho ayaa maanta xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay loogu qabtay deegaanka daarusalaam ee duleedka magaalada muqdisho. munaasabaddan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mu'aasasada qur-aanka kariimka ee aliqra, waxaana xubnaha ka qayb galay ka mid ahaa culimaauddiin boqolaal ka mid a ardayda mu'aasasada, mashaa'iq kala duwan, iyo xubnaha ehelka u ah diinta islaamka. saddexda gabdhood ee kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aanka kariimka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoona gabadhii gashay kaalinta koowaad la siiyey 50 garaan oo dahab ah. qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey iyagoona dhiirageliyey xubnihii lahaa qabanqaabada tartanka iyo munaasabaddan. aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablaha. kelmadda aan sida gaarka u leeyahay waxa weeyaan, haddaan juhdigan iyo dadaalkan iyo maaragtayay kitaabkii ilaahay oo la xambaarsiiyey sidan maxaan dhahay to in loogu dadaalin, xaggay horta ka imaanayaan oo ay ka soo baxayaan hablaha halka ammaanta iyo shahaado sharafta ilaahay uu ku siiyey. ilaahay baa xuquuqdina ilaaliyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaada, kalaamkiisa aad xambaarteenna ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaa. gabdhaheenna takriimka la karaamaynayana qur-aanka aanna bareen wax meel kale ayna looga keenaayo ma aha. rag iyo haweenkana sida ay u dhigayaan dadka aan muslimka ahayn ma aha laba guruub oo kubad wada ciyaaraysa oo midba midka kale inuu ka guulaysto uu raadinaayo ma aha, ee waxay yihiin hal guruub oo hal dhinac ka soo wada jeeda oo hal ujeeddo oo ilaahay cibaadadiisa wada xaqiijinaya. gabdhaha inkastoo xifdiga qur-aanka iyo tasxiixiisa oo carabka la toosiyo uu yahay arrin aad iyo aad boqolkiiba boqol muhiim ah, haddana xil kale ayaa gabdhaha sii fuushan, xil kale ayaa saaran oo la rabo inay gutaan. guddoomiyaha mu'aasasada qur-aanka kariimka ee aliqra ustaad cabdirasaaq xuseen axmed ayaa sharaxay ujeedka ay tartankan iyo munaasabaddan u qabteen. munaasabaddu waxaa ka qayb galay tartanka wareegii koowaad 87 arday, waxaa ku soo guulaystay 30 arday. 30-ka arday tartan labaada loo qabtay, waxaa ku guulaystay kulligood waa ay guulaysteen, laakiin abaalmarinadun waxaa la siinayay keliya 10-ka hore, abaalmarinada qaaliga 10-ka hore la siinayay keliya. munaasabaddan loogu talagalay gabdhaha tartanka qur-aan xifdiska waxaa qabatay mu'aasasat al-iqraa lidaraasaat al-qur'aaniya, waana sanadkii koowaad, waxayna jeceshay fii kulli sana in la qabto haddii ilaah idmo. ugu dambeyn sakiya maxamed aadan iyo nasra cabdirasaaq xuseen oo ka mid ahaa gabdhihii ku guulaystay kaalimaha hore ayaa u waramay tv ga universal. maxamed anigoo ah zakiye maxamed aadan maanta waxaa ku faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro. ilaahay amarkiis ayaana ku soo gaaray, ma aha wax aniga ah keensaday, waa ilaahay tawfiiqdiis. dhammaan waxaa u mahadcelinayaa macalimiinta iyo mu'aasasada kulli, wixii aasaasay iyo wixii wax ku baxshay iyo wixii soo aanisa dhammaan miisaankooda xasanaadkan uu ilaahay ugu daro. maxamed cali weheliye, universal tv, magaalada muqdisho.